maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad ayaa maanta u fariisatay eedka dhan ah Dablin Issa Gallat Xaanshi Warsame oo gacantiisa uu ku baxay Allaha u naxariistee. Marxuum Jeelo Macalin Maxamuud 9-kii bishan Abriil marxuumka la dilay ayaana ka mid ahaa ganacsatada beledweyne. Ehelada marxuumka la dilay maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Cali Jayti Cismaan, xildhibaano Hirshabeelle ka mid ah, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay dhageysiga maxkamadda maanta. Waxaa maxkamadda furay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad Gaashaanle Maxamed Cabdulle Aadan Amiin. Gallat Xaanshi Warsame waxaa lagugu eedeynayaa in aad si bareer ah u dishay marxuum la dhihi jiray Allaha u naxariiste Jeelo Macalin Maxamuud. Taariikhdu markay ahayd 9-ka bisha 4-aad 2021 kuna dishay xaafadda Aaljaal ee degmada Beledweyne. Dembigaas oo ku xusan aayadda 178-aad suuratu Albaqara qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Eedaysana Gallat, eedaas lagugu soo eeday waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eedaas liigu soo eedeeyey waan galay oo qiraal ah. Eedaas liigu soo eedeeyey ma galin oo diidmo ah. Eedaas liigu soo eedeeyey dood ayaan ka qabaa oo ah faahfaahin ayaa ka bixinaya sida wax u dhacaan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay cadeymo uu ka mid yahay qorigii dilka lagu geystay iyo markhaatiyaal nool. Xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa tibaaxay in uu eedeysanaha kulmiyey dhammaan astaamaha tilmaamaya dilku talagal ah. Mudan ugu doonaya markhaatiyaasha dhageysigoodii waxay noogu soo baxday nuqooyin ama dhibacooyin fara badan oo uu ka weyn ka tahay Gallat in uu dil baraar ah uu sameeyey. Goobta shaqada ah ma uusan joogin, shaqadana kama uusan lahayn. 30 daqiiqo ka hor ayuu Gallat yimid meesha si uu u dilo marxuumka Jeelo. Waxa uu soo weydeeyey, uu soo indhindheeyey inuu Jeelo soo safrayo, gaari uu soo rarabayo barta uu marayna ay tahay kontroolka, si kuwaan ay u nabadgalaan, shacbigana ay u nabadgalaan, xasilooni aamina ay u dhalato, sistamka dowladnimada dhexdiisana aanan dad loogu dhibaateynin. Gallat waa inuu helaa qisaasti marxuumka dhinta loo qisaasa. Qisaastana waxay xayaati u tahay bini'aadamka dunida ku nool. Ilaahaygii nagoona ayaana jireeyey in qofkii qof dilo loo qisaaso. Sidaas daraaddeed go'aanka waxaa iska leh garsoorka. Waxaan aaminsannahay doonnaa xafiiska xeer ilaalinta in aan dulucni dad in mataqaanaa dacwada waxyaalihii u baahnaa garsoorka ku qanci lahaa in aan miiska soo saaro. Maadaama eedeena aan ogsanay qodobo iyo aayadda Qur'aanka Kariimka ah, qorigii wax lagu dilina garsoorka u soo gudbinay, sawirkii marxuumkana aan soo gudbinay, markhaatiyaal nool oo hadlayna fagaaraha garsoorka horkeennay, waxaan filayaa inuu garsoorka ku qanci doono intaas oo idil. Abukaate Carab Yuusuf Nuur Shabeelle ayaa ku dooday in askariga uu ku jiray waajibaad shaqo oo qaran, waxa uuna maxkamadda weydiistay in ay magta bixiyaan taliska hay-adda Issa ee Hiiraan. Nuura Gudoomiye, waxaan rabaa codsigayga ugu dambeeya inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan codsanayaa eedan in loo bedela 445 oo Gallat lagu xukuma magaf ah taliska hay-adda madax sugidiisa dalka qaranka Soomaaliyeedna laga qaado magtaas. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad Gaashaanle Maxamed Cabdulle Aadan Amiin ayaa soo xiray ugu dambeyn dhageysiga garmaqalka la xiriira eedeysane Dablin Issa Gallat Xaanshi Warsame. Garmaqalkii eedeysane Dablin Issa Gallat Xaanshi Warsame ina Xabiibo Axmed Adawaa 25 jir ah ku dhashay Ceelgaal degan Beledweyne. Garmaqalkiisa halkaa ayaa ku gabagabaynay. Maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonta. Maxkamaddu waa inoo xaran tahay. Wabillahi tawfiiq. Maxamed Ibrahim Siyaad, Kalsoon TV, Beledweyne.